adduunyadan waa cajiib oo wax walba waad ku arkaysaa intaad nooshahay. Waxaa laga yaabaa inaad sheeko un ku maqli jirtay, laakiin maanta waxaan kuu hayaa arrin dhab ah. Ninkan aad u jeedaan waxa uu gacantiisa ku wadaa bisad ama mukulaal uu asagu bireeyey. Waxa uu leeyahay maqaaxi weyn oo ku taala xaafadda Nayakuru ee magaalada Nairobi, dalka Kenya. Maqaaxidaas waxaa lagu sameeyaa samuusaha iyo burka. Ninkan arrintiisa shacabka ayaa ogaaday, kadib booliska ayay u gudbiyeen. Booliska ayaa qabtay, kadibna maxkamad ayaa loo gudbiyey. Waxa uuna qirtay muddo 10 sano ah inuu arrintan ka shaqaysanayay. Xaafadda Nayakuru ee magaalada Nairobi waxaa degan Soomaali aad u fara badan oo weliba aad ay u garanayaan magaaladaas. Haddaba daawade, sidaad u aragtaa arrinta noocaan ah, mise aaminsan tahay Soomaaliya gudaheeda in laga helayo maqaaxiyo farsamooyinka noocaana lagu sameeyo oo lagu iibiyo bisadaha iyo mukulaalaha? Fadlan sheergare oo la wadaag asxaabtaada si looga taxadaro maqaayadaha noocaan oo kale ah Nairobi iyo weliba waddamada adduunka oo dhan. Waxaa idiin soo saaray walaalkiin Okiyale Sheer. Thank you very much. The exhibit, that is the carcass of the cat, is to be disposed of immediately.